kadib markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee kursiga bartamaha magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa magaaladaasi Garissa ka bilowday banaanbaxyo rabshado wata kaas oo dhigayeen dad ka cadeysan kursiga xildhibaanka magaalada Garissa oo ku guuleystay xildhibaan Aadan Barre Ducale waxana jira dad dhaawacyo kala duwan qaba welina ma jirto warar sheegaya wax dhimasho oo ka dhashay rabshadahaasi dadka dhigayay banaanbaxyada ayaa waxay ku qeylinayeen erayo ka dhana natiijada ka soo baxday gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya oo ku aadan kursiga bartamaha magaalada Garissa iyo kuraas kale ay ku soo baxeen musharrixiin kale oo dhamaantood ka wada tirsan xisbiga talada dalka haya Jubilee oo hoggaamiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyadoona dhamaan inta badan laga guuleystay musharrixintii ka taagnayd isbahaysiga mucaaradka NASA dadka dhigayay banaanbaxyada ayaa waxay dab qabadsiyeen suuqa ugu weyn magaalada Garissa oo loo yaqaan suuq mugdi waxana la arkayay hol cadab ku hawlu ku socda suuqaasi sidoo kale waxa la maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo agabka kale lagaga hortago rabshadaha way adeegsanayeen ciidamada amaanka isku dayayeen ay ka hortagaan banaanbaxyadaasi xaaladda magaalada Garissa ayaa mid kacsan waxana hakad kale isku socodka gaadiidka iyo dadka waxana dadka ganacsiga ku lahaa suuqaasi ay bilaabeen inay alaabadooda kala baxaan Cabdirashiid Absiye Hoonkaybal TV Nairobi.